jirtaa oo maaragtay baarlamaankii naftigiisa iyo madaxweynaha qaraar ku duwan oo maxaan ku leeyahay madaxweynaha waxaa lagu eedeynayaa qorqor inuusan maaragtay oo baarlamaanka mudnaan gooniya uusan siinin dawladna sideedaba waa maaragtay oo dad maqashid dalahaas fulan haddii marba la ixtiraami waayo baarlamaanka waxaa waaye dawladdaas sii jiritaankeeda waa iska sii dhib badan yahay maxaa yeele madaxweynaha meeshan baarlamaana keenay baarlamaankii keenay ayaga naftigoodii waxaa waaye qabiil ay ku yimideen oo maanta wax cod meeshan ku yimid ma jiro qabiilkii marka ay matalayeen ayaga naftigooda dagaal ka soo shidaayo madaxweynaha iyo marka baarlamaanka inay kala aragti duwanaadaan taasaa keenayso marka aniga ahaan waxaan ku tali lahay madaxweynaha inuu mar walba uu ixtiraamo uuna fiiriyo shacabka iyo ummadda meesha degan maxaan ku leeyahay taasi markaan kasoo gudbane waxaad malaysaa un maaragtay isbedel badan inuu muuqdo marka waxaan dhihi lahay mar walba mudnaanta la siiya shacabka meesha oo kacdoonada sameeyey oo maxaan ku leeyahay cabashada faraha badan keenay oo khilaafkan faraha badanba keenay waa madaxweynaha oo aanan ka warqabinba qismigii ummadii ay qaabkay u kala lahaayeen ba aan ka warqabin cidna uusan la tashanin hadare intaasaa keentay saasaanteedii way leedahay maxaa yeele haddeer khilaafku bilaabatay laakiin un khilaafka wax iska soo jiraala waayo hadda khilaafka waa ka dabiici waayo laakiin khilaafkan oo kale waa maaragtay wadadaas iyo wada ka xun inuu keena ayay u baahan tahay aniga ahaan waxaan ku talin lahay madaxweynaha dadka madaxda ah oo asiga la joogo oo ugu horeeyo maxaan ku leeyahay gudoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo maxaan ku leeyahay xubnaha baarlamaanka ee meesha joogo dhammaantooda in mar walba madaxweynaha mudnaan uu siiyo dadka mudnaan ha siiyo madaxweynaha mar walba haddii maxaan ku leeyahay baarlamaanka mudnaanta la siiyo waxaa mar walba loo sii dhawaana maaragtay